assalaamu calaykum. Waa muuqaal cusub oo idinku soo gudbin doono nolosha magaalada Muqdisho. Inagoo isbarbar dhigi doona xukuumadihii soo maray iyo xukuumadda hadda maanta taagan. Xukuumadihii soo maray waxaa ka mid ah xukuumadii kumeel gaarka ahayd, yacni xukuumo badan bay ahaayeen, laakiin se inagoo soo qaadan doona xukuumadii ugu dambeysay iyo xukuumadda maanta taagan waxay kala duwan yihiin. waa xaqiiq waqti adag baa soo martay ummadda Soomaaliyeed, laakiin se hadda waxaynu ku tallaabsanay horumar iyo barwaaqo. Intaasna waxaa keenay hogaamiyaal adag, jecel dadkooda iyo wanaagooda. waan taageersanahay xukuumadda nabad iyo nolol. Muuqaalkan waxaan ku soo gudbinaynaa dagaaladii sokeeye ee magaalada Muqdisho, caasimadeena Galgalay, hooyooyinka Soomaaliyeed ee quruxda badan, sharafta mudan in ka qaxiyay dhulkooda hooyo caasimadooda. waxaan soo qaadan doonaa labo muuqaalka hadda daawanaysaan iyo muuqaal halka dambe oo Muqdisho habeenimo la dhex socdo meelaha 4 saac la dhex socdo meheraduhu wada furan yihiin, laakiin se dowladda kumeel gaarka hadda eegto laga yaabo meherado fara badan inay xidhnaayeen amniga oo xun daraadeed. laakiin se maanta waan dareensanahay inay maxaydan xukuumadeena hadda nabad iyo nolol ay wax badan ka tartay amniga, xasilinta caasimada, oo maanta amniga Soomaaliya la isku hadlayn karo. waan ku faraxsanahay runtii haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, haddana nahay ugu iyo dhalinyarada soo kacaysa ummadda Soomaaliyeed. markastana waan garab istaagsanahay xukuumadeeda nabad iyo nolol ay garwadeenka ka yihiin ragga aadka u jecel Soomaalinimada, ku faana maxaydanay farmaajo iyo khayre oo runtii halka ku soo koobi karin maxaydanay muhiimadda gaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed leeyihiin. حافظا قال سبيشاليست هوسبيتال halka xaafadan magaceed xaafadan waxa la yiraahdaa Banaadir ma sha Allah. dhanka hadda aan joogno waa hodan sax, dhankaas kaleetana waa xaafada Buuxi, dhankaas waa Madiina. Okay, hada wada jira roobna weyn u daayay ma sha Allah. hada just waa afsaac وشقينيسا هاويني مالين من نودي نول رسالة هلا قاطة